waxaan idinku yimid salaan waxaan idinka wadaa salaan madaxda qaranka oo ugu horeeyay madaxweynuhu iyo gudoonka baarlamaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta waa idinka soo salaamayaa meel kastana waa idinka soo bogaadinaya marka salaantaas baan horta idinku nimid hadaa tihiin reer Jubaland laga soo bilaabay madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sidee kala duwan gaar ahaan magacan cusub birjeex la yiraahdo iminka aad iyo aad ugu jira Soomaaliya marka waxaan idin leenahay hambalyo waa idin hambalyeynaynaa si gaara ayaan idinku hambalyeynayaa waxaan leeyahay guul baad dhaliseen aad iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin ilaahayna idinka abaalmariyo maanta waxaa ila socdaa wafdi ballaaran oo runtii aad iyo aad ugu faraxsan inay idin yimaadaan idin jecel oo matalaya xukuumadda iyo runtii waxyaabahan aadka ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah xataa gabdhihii gobolka Banaadir oo ay matalayso Aamina Kayf inay socdaan ayagoo weliba waxay aad ugu caanbaxeen gabdhahaasi inay ciidanka la daba taagan yihiin buskudka iyo cuntada dryga maxaan ku dhahaa fudud oo ay sameeyaan mar gacmahooda ku sameeyaan marka gabdhihii xamar oo ayagu isxilqaamay oo soo sameeyey waxaan u malaynaya inay soo gaareen Aamina Kayf baana initiativekaas madaxka iyadaana insha allah idinku wareejin doonta haddii ilaahay yiraahdo marka waynin soo salaamayeen gabdhihiina waa kuwaas marka cid kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa lagu diirsaday guushiina sidaa darteed aad baa la idiin bartay magiciina la bartay dadkii Soomaaliyeedna sidaas ayay dhammaantood u soo wada socdaan beryahan xikmad baa ku jiri jirta yaa aad ugu jirta maxaan ku dhahaa social media oo la yidhaah waa cibaadaysateen marka waxaan idin leeyahay aniguna waa cibaadaysateen waad cibaadaysateen maxaa jira waxaad la dirirteen kuwii uu nabigu yidhi calayhi salaam sallam hala diriro waxaad layseen kuwii yidhi laaya oo haddii aan sii joogana waan layn doonaa kuwii yidhi waa aad idinkuna layseen kuwii yidhi waxaa tuubaa liman qatalahum aw qataluuh waxaa guulaystay ninkay dilaan ama dila labadaba kay dilaana waa guulaystay kii dilaana wuu guulaystay kuwii la yidhi baad la dagaalanteen oo aad baabi'iseen ood burburiseen marka waxaa waaye waad cibaadaysateen waad cibaadaysateen maxaa jira ummaddii Soomaaliyeed ayaad wahabkii ka saarteen wahabki soo wahab dadka ma fuulo wahabkii iyo cabsidii iyo maxaan ku dhahaa mudutuushii loo arkayay shabaab wax yihiin ayaa tusiseen ummadda Soomaaliyeed wax yihiin marka cibaaday tahay marka waxaad ka farxiseen in alla intii khayrka jecleed iyo muslimiintii iyo ummaddii Soomaaliyeed ayaad ka farxiseen waxaad ka nixiseen oo aad rubad goyseen khawaarijta iyo in alla intii cadow ahayd ee ummadda Soomaaliyeed nicbayd ee shayaadiinta ahayd oo dhanna waad ka nixiseen marka taasina waa cibaado kale wey waad cibaadaysateen maxaa jira hooyooyin fara badan oo garoobo ah iyo ilmo yaryar oo agoon ah oy dhammaantood raggii dhalay ay baabiyeen oy qarxiyeen oo ay rogeen ayaad u soo aarteen marka waad guulaysateen kumanaan ilmood oo Soomaali ah oo agoon ah oo aabbahood la qarxiyey kumanaan rajooyina oo hooyadood la qarxiyey oo ayadoo meel yaanya ku gadanaysa oo iska fadhida oo baraadla arday miskiina oo buugaag wata oo iskuul u socda oo aan cid wax ka geysti jirin oo iska socda qof miskiina oo bas wato ilmihiisa ugu shaqeysanaya qof iska lugaynaya qof gurigiisa iska jooga oo wax dhib u geysti jirin oo muslimiin oo soo wada tukaday ayaa maalin walba inta la qarxiyo oo la baabiyo ayaa la gubay intaasoo dhan aad u soo aarteen kuwii sameeyey oo waxaa sameynayay meydkoodii oo daadsan oo aad ku dul dhaantaynaysaan baad soo sawirteen sidaa darteed waad u argudeen waad cibaadaysateen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed way idiin wada hambalyeynayaan meel kasta ay joogaan dal iyo dibad
ويكون فرحسين إذا ماذا قلب كسيدة الصومالي ورم بايدين همبليين إياه وكو هذا فرحسن ماذا حدينا واكوان ماذا حوين هنا ويدين ما انطونا إن شاء الله دي لها إلاد وقت دو وارو همبليين ماذا حوينها ورنتي كو قوليستي إنه إذا كان انت تتببرو سيد دولة ديسو أي صوصاران هوبيان قلبيان أي ديدنا كو قوليستان إن أي ununka gooyaan ma dhahnaa anuu ununka gooyaan nimankii shayaatiintaha runtii waa farxad weyn waanan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo xukuumadiisa iyo dadka reer Jubaland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo ayagana waxaan rabaa inaan idin sheego dawladda federaalka ee Soomaaliyeed haday tahay heer federaal iyo heer state waxa ka go'an shabaab in dalka laga xoreeyo shabaab in la tirtiro elimination lagu sameeyo wadanka laga xaqo ayaa ka go'an insha Allah in badan waa la xaqay idinkaaba halkan jooga waa buula haaji oo aan filayay muddo dheer inay la hareen muddo dheer ay deganaayeen oo ay la hareen oo wax barashadii iyo caafimaadkii iyo biihi iyo baadki intaba umadii ka jireen oo ay dadkii deganaa ay hareen oo aad markaad aragto xataa sawirkooda iyo dadka markaad aragto maalintii ugu horeysay la iimaanay markaad fiiriso reer buul haaji sawirkooda iyo say u nool yihiin waxa waa sida duruufta dadka ka muuqata iyo dhibaatooyinka ka muuqata iyo nolol xumada ka muuqata ayaga baday maantana waxay ku naaloonayaan in halkan ay imaadaan dawladdu oo dhan waxaan halkan u keenay ay wasiiradu waxyaabaha u socdaan kamida iska ma socdaan wasiir kasta ayba wuxuu garwadeen ka yahay oo hor socdaa inuu adeegii loogu talagalay in meeshan ay yimaadaan oo adeegii yimaado biyihii inay yimaadaan waxbarashadii inay yimaadaan oo ay timaado waxbarashadii caafimaadkii yimaado wasiirka caafimaadka waa kan waa maxaan ku dhahaa in isbitaalkii la hagaajiyo oo dadkii halkan haddii la yiraahdo aysan meel kale aadin halkan ay khidmaday doonaan waxay rabaan inay keenaan korontadii in la keeno biyihii in la keeno waxa waaye wasiiradii waa kuwan gacanta ku hayay waxaa la farayaa inay hawshaas inay dadka reer buulo haaji ay iyo inta kale meel kastoo la xoreeyaba inay geeyaan la faraa marka arrintaasna waa u soconay haddii ilaahay yiraahdo waa idinla joognaa idinkama maqnin meel kastoo ood xoreysaanna insha allah waa idin ku imaan doonaa haddii ilaahay yiraahdo marka waa idin daba soconaynaa madaxweyne ciidankan oo birjeex oo magacaas fiican loo bixiyey waa ciidankan birta calashado oo birjeex la yiraahdo si gaara ayaan runtii mar kale ugu hambalyeynayaa waxaan iska wareysan doonaa haddii ilaahay yiraahdo madaxdan iska wareysanaynaa laakiin waxaan rabaa si calan oo la wada ogyahay bal marka ugu horeysa horta bil mushaharka dad buuxinayna haddii ilaahay yiraahdo ciidanka waa siinayna ilaahay idinka marka wixii ka dambeeyana waa isugu imaan doonaa waa idinla joognaa idinkama maqnin waa inaga go'an tahay inaan idin daba socono haddii ilaahay yiraahdo inaan idin taageerno inaan maxaan ku dhahaa ay aan cadowgaas aynaan u kala harin waa naga go'an tahay marka madaxweyne mahadsantihiin aad aad u mahadsantihiin mar kale waa idin salaamaynaa waa idin